gabadh la yiraahdo Nasteex Indho oo heesta ayaa hargeysa tagtay hargeysa ka digtay haye wadana show inay dhigto bay soo dhijisay sax kooxda la yiraahdo geeska xidigaha geeska ayaa iyaguna u qalqaaliyay ama la farsameeyay in meel loo qabto dabeetana haysto haye fiidkii waxa yimid ciidamo isku wareejiyay meesha oo yiri Nasteex meesha kama haysan karto meeshii lafteeda ka haysan isku wareejiyeen askartaas haye kama haysan karto haye marka arrinkaas uu baaday wala joojiyay haye waa maxay sababtaada haye Sheekh Khaliil oo wasiirka waqaftay diinta ayaa ka hadlay haye dabeetana wuxuu yiri heesaha gabadhaasi waxa ku jira heesa badan oo dhinaca anshax iyo asluubta aan waafaqsanayn haye tii dhaqankiisa islaamka haye marka dib baan u eegay wasiirku muu cadeynin shuruudaha laga doonayo gabadha dowladda Hargeysa inay ka haysto gabadha badan baa ka soo heesay ina Carraala tagtay hodan baa tagtay gabadha kale oo geeska ah meesha ka heesa haye kuwa kala jooga meesha ka heesa oo ka heesaysa waxaan suudiyay sababta loo leeyahay gabadhaasi dhinaca asluubta ma jirto haye waa maxay haye marka shuruudaha Sheekh Khaliil muu sheegay waxaan suudiyay shuruuduhu waxa weeye markay gabadhu heesayso inaan isruxin waxa weeye intimaha aan soo qaawin marka intii gabdhihii kale waa kala mid waxaan markii dib soo ogaaday Sheekh laftiisaan ka helin heeseeda heesaha qadana Sheekh ka helin ayaan ku helin haye marka wuxuu yiri wala jooji marka Sheekh wuxuu ku leeyahay markaan dib u eegay eriyadeeda heesaha qaar baa aad ku soo jiidanayo jacayl fara badan baa dareemaysa oo waxa ku jira sida heesta wuxuu ku leeyahay hees ay ku jirto dareenka waa halis labo anaga wareeraysaa nimco gabadh kale oo iyaduna heestay ayaa waxay tiri oo la yiraahdo nimco dareen ayaa heesta midheeda waxa ku jira dareen ku bilaabmay dabeetana baahay iyana ma soo geli kartaa ma tagi kartaa heesta dareen baa ku jira dareen وما هيساس الدرين كتير وين هيساس الدرين كتير هذا هرجع رتي بكيس هذا هرجع رتي أرمو ما هقبيارد ما هسياسة لكن أرمو كلام دين عجائلك يدرين كوكسر يا وين كوكو جدا أي Somalian great singer, big up.